waxaan oo wanaagsan daawadayaal meel kasoo dunida dacaleeda ka joogtaan waa mar kale iyo barnaamijyada inaad kala socoteen iro tv barnaamijkeena maanta jabuuti today aanu inta badan kusoo qaadano siyaasadda dalka jabuuti ayaanu halkii kasii abaqaadi doonaa jabuuti today maanta waxaa inoogu marti ah guddoomiyaha kumeelgaarka xisbiga f b c mudane maxamed xabiib boko mudane maxamed waad maqlaysaa soomaa aad baan kuu maqlaya wahagaag mudane barnaamijka kusoo dhawow iyo iro tv runtii waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob oo muhiima marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa waxaad ahay nin fanaan ah oo fanaaniinta reer jabuuti ka mid ah bal marka koowaad waayahaagii fanka bal wax nooga sheeg soo dhawow waad mahadsan tahay walaal faysal horta waxaan salaamayaa dadka na daawanaya ee iro tv ga daawanaya waxaan adiguna waan kuu mahadnaqayaa inaad adi casuumtay fanka haddaan su-aashaada u noqdo fuaada waan ka xumnahay mudane boko khadka ayaad moodaa inuu xoogaha ka yara culis yahay dabcan nagu soo noqon doonaa guddoomiyaha kumeelgaarka ah runtii waxa uu ka mid yahay xisbiyada mucaaradka ah ee dalka reer jabuuti ama ummadda reer jabuuti ay leeyihiin fadhigeedinuu yahay belgium ama brussels soo dhawow telefonkii codka waxaa kaa baxay khadka ku soco halkaa ka warta waayahay iga raali haada fanka waxaan lahaa fanka waxaan galay 87-kii koo iyo toban jir baan ku jiray baan ahaa carisna baan u galay nin adeerke oo abwaan weyn oo la garanayo axmed xasan lacdi la yidhaaho bay geeyey meeshii saaliinka ee jabuuti engela ka jeed meeshan engela agteeda hees maanta hees ciyaal ku saabsan baa ku heesi doontaa buu yidhi oo aniga ma ahayn waxaa heesayeen nin weyn baan la heesayno afar ciyaal aan ahayn heestuna waxay ku socotay hees dhalinyarta loo sameeyey marka dabadeed waan ka xunnahay mudane boko mar kale khadka ayaad moodaa inuu aad uga culus yahay waxa uu ka hadlayo waxa weeye waxaan ku jirnaa waayihiisii fanka qaybta koowaad mudane soo dhawow iga raali hada waa marka sagaashanadii waxaan abuurnay bishii kooxdii dinkaara 78-kii baan abuurnay raggii abuuray baan ku jiray caydaruus dad badan baa nala joogay soomaali cafar carab naasir raggii dinkaara aan isla ciyaari jirnay 89-kii baan belgika imiday sanadii hore waxaan galay heesihii in yar baan dib uga noqday waxaan galay xisbi la yidhaaho f b c ee maantan hogaamiyaha kumeelgaarkan ka ahay waya okay waa hagaag qodobkaasaan weli ku jirnaa marka maadaama aad fanaan ahayd ood heese badan qaaday oon maanta aanan soo koobaynin ma jirtaa inaad isku dayday inaad heese afka soomaaliga aad ku haysto haa heesihii durdur waan ku heesi jiray diileya hees maxaan ku dhahay afar ku jirto iyo af soomaali aan isku dhejinayo way jirtaa murihii maxamed cali cigaal baddu inay madowdahay ay tahay af soomaaliga heesihii af soomaali badi waan ku heesay heesihii durdur heesihii jabuuti maxaan ku dhahaa fanaaniin soomaaliinan jabuuti u dhashan oo fanaaniinti muqaadiishna waa la heesnay kooxdii durdurna waan la ciyaar jirnay heeso soomaali af cafar af xabashi af carab af wala kaste
فنانك إنه أفضل كاستينو باتويان أف سنغالي أوكي وان قرتك ويا هاي إن وفكل خيبرين دمن بس وقادم دونا سيد أتشكتي واحد كم من نقطة حس بيجا إن إف بي سي إن بدن واحد قشرين على السياسة ده هذا واحد هاي قدومية هكمل الجار كا حس بيجا معاك وجود اللي هنا سياسة ده كشو والله حس بيجا هرتا حس بيجا للي يرتا حس بيجا كتير كي وحن هرتي هرانتا وحن صاحب أهن سمتر حسن موسى وحن أركي إنن عربية إنن إنما صوماليها عيسى وحن أركي عفرتوا إنا يكمل قنت هو وقرن أن هاي إنن تصنع بن كقبلين حزبها FPC ويا مركا وحن ديدينا دول ميجا ويا اسكجو تلفك اسكجو كسوق راعية ويا مركا وحن ديدينا دول ميجا ما دي مغشى يا صعها ماكو مغلا يا أوكي وأنو وحن دي وحن إسدي سياسة دمانتا فنانينتو مال سياسة دات ويكاكتك تايو نينكي محان كورا هايو سندور فنانك السنغالي سيا ملكو أركي عدالة جرين عدالة بلا عدالة حق دوني دول مديد ملكو أركي بو سياسة غالي بوها نين غالي بوها مركا وحاني لي محان وقالي لاي هاي أن مرورا كاستي الدولمي غان اوهيشنو سكحدي لان كيري وار سياسة دا حزبي غان عيال كان سيدي ديو ودن كاليسكو مدو نهاي اي اوهال قميان وان لقالي يابان نوم سيدابان وقالي حزبي okay way hay en inkasto oo qadka xogaha yar culus yahay waan ka cudur daaranayna daawadayaasha waan ka raali gelinayna waan ka soconayna en mudane en haddii maqleyso waan ku maqleyaan en okay haddii maqleyso way hay waan ka sii soconayna halka Djibouti maanta madama xisbiyada mucaaradka ka tirsan tahay en waxyaabo badan ba jira oo runtii wadanka gudahiisa ka dhacaya maxaad waxa noogu sheeg kartaa wixii hadda dhacay bulshada sida ay wax u fahansan tahay waxa adinka aad doonaysaan xiriirka aad la leedeen xisbiyada mucaaradka ku soo dhawaa markale xisbiga FPC anigu hoggaaminayo kumeer gaar ahaan wuxuu sida u tiri u sheegtay cilaaqad waxaan la leenahay xisbiga IRD مدني آدم عبدو إيو مدني مهدي جود إيو ماتي حمد جبا فرانسيس كتوغا يعني كجيران بن عهيل للنا رجي فرود محمد كدعميه قاميونا وعلا حريد بن للنا ما أنت وحن شاجينا بشا أفر يطبن كيدي دقدقاء با تجرة كدعي marka fruud ba dhaqdhaqaaq sameeyay ba laydi oo waxaan ku dhahaa ba radio wariyaha Faransiiska sheegay BBC way sheegtay waxaan ognahay anagu hadaan mucaaridiin hadaan nahay dad ragiga iga curadsano Mahdi Goud kamida iyo kadacmi iyo dad wala kaste waxay yiraahdeen Ismaaciil nin nabad doonayo maahin nin maxaa ku jira Ahmed Diini iyo ragi marxuumiyash ragi diintay ba nabad la doonay heshiis taban goor ba loo keenay ma socoto marka qori mooyaane wax kale cid la hadaso ma jirto Ismaaciil Umar Geele maanta waxa lagu arkay fruud ina ay tajoora garaacday marka dawladdu waxay tiri waa
توريزم نو يميتو عسكرتنا وزيرك غاشاندغا وزيرك اريمها ديبتا وحا يداهين نورك او دنبن مفيق كمارين دونا عسكرتين كمارين دون تابا يداهينو مانتا دد با فرويد ما هين للي فيسولو وحا وحا سميين war fruud way jirtaa dadka waxaan u sheegayna anaku halganku adigoo ila hadlaya halgan baad wada anigoo hadlayo anigoo heesayo fanaanku waa halgan weeye ki qoraya waa halgan ku kale mad wala kaste nin dulmidiin oo ka horjeeda ismaaciil umar geeyay xumaad xukuumadiisa waa walaalkeena weeye maanta inaan la oran hebel hebel ma jiro kii kale wuu jira ka kale ma jiro waa ceeb weeyaan afartu waxay tiraahdaa maroodiga iyo waxay isdiriraa la yidhi maxaa tiraahdaa af soomaali maxaa ku tiraahdin kii yaree boodboodama biyaha agteeda ku boodboodamaas garay nubiga labadaaba isdagaal maroodigu wuxuu ka yidhi walaahi mar haddaan kugu joogto war anigu shankan kaa galiyo nakaskaa kugu dhegi buu ka yidhi dagaalku kolkuu dhaco waa isku mid weeyaan inaan ya dagaalku inaan dib inaan anaku isku celino waddanka Jabuuti inaan xoreyno weeyaan taa inaan dhahaan doonay okay waa yahay runtii dagaal marka la maqlo dadku waxay xasuustaan dhibaato iyo qax iyo rafaad marka iyadoo dagaal dhicin siyaasad maad isticmaashaan oo qaab siyaasadeed intay isu abaabushaan dhammaan xisbiyada mucaaradka maad isu tagtaan maad waddankii tagtaan maad loolan fiican ama tartan fiican madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele la gashaan inta aad dagaal iyo dhibaato iyo rafaad iyo aad ka shaqaynaysaan war dagaal Soomaalidu waxay tiraahdaa dagaal wiil kuma dhasho wiil buu ka dhintaa wiilbuu marka dagaalka maxaa noo keenaya ugure fruudkii hore nabaddii waa la aragtay ma jirto odaygii allah yarxamu axmed diini ird ninkii abuuray ninkii calanka keenay warkaalay oo miiska han fadhiisan wuu diiday mucaaridiintii oo dhan siyaasad ahaan haddaad sheegtid maanta rag oo aan kuu sheegayay raggan kuu sheegayay mahdi iyo kadhacami iyo faransiiska fadhi weyn ay ku sameeyeen magaalada xaafadda Bourget la yidhaaho ay ku wadeen baa socota maxaan ku dhahaa heshiis nin ogolayo waa lala sameeyaa adiga tiraahda beero waan kula hadlayaa haddaanan ku maqli waayo aan ku yidhaaho may faysalina inuu iga hadli dee maxaad sameyn marka waad ididaysan adiguna maalin baad ididi dee ninkan imise jeer baa lala hadlay odayaal imise sanadood baa la leeyahay shicib weyno war dad madow dad afriko oo madowo meel ay ka yimaadeen aan garan leenahay baa waddankeena maxaan ku dhahaa security social waddankii way iyagaa maamulaya nacam hay muuji dhalinyaro bilaa iskoolo muu jiraa maanta kullu ciyaalkii waxay leeyihiin masters bay gacanta ku leeyihiin xaafadahoo bay fadhiyaan waa sax ma waxaad leedahay waddankeeni waddamo kale ayaa ka shaqaysta dhalinyarteennina guryahay fadhiyaan shaqo malenolol male ma sidaasaad ula jeedaa sidaa baan u jeedaa okay haye anigu haddaan faysalo haddaan berri aan idhaaho iga raalihow madane madaxweyne waan kuu heesayaa wallaahi waa la yeedhi laakiin maxay taraysaa lacagtan helayo maxaan helay maxay ii taraysaa lacagta waxseke walaalahay baa
gaajale conscience-kaygii iima sixdo aniga aan dulmiga u heeso taabaan diidaynaa hubkana dhalinyarta hubka qaadatay waa dhalinyar waddankoogi jecel weeyaan dulmigay diidayaan taa weeyaan waxaan leenahay magacaaga maxamed xabiib boko adoo raalliya magaca ugu dambeeya boko maxay tahay maheeda bal maxamed nooga sheegi karaysaa boko waa awowgay weeyaan waa naanees naanees maxamed xabiib maxamed weeyaan laakiin boko waa suldaankii goobacad buu ahaa iminka inankiisa aabbahay kii idhalay baa suldaan ah boko waa naanees ay asxaabtiisi u tiri weeyaan u magac qaadeen ku magac dheer yahaymarka adigu waxaad ka soo jeedaa adigu marka waxaad ka soo jeedaa saldanada goobacad baad ka soo jeedaa miya waa kaa saldanada goobacad maxaa xasan baylot uu kuu sheegay jabuuti dhexdeeda saddex suldaan baa jira tajoora obok iyo goobacad dadkii raggii goobacad baan ka jeedaa anigu iminka ahaan aabahay baa suldaana waa kaa waayahay mudane runtii waxaa jira mudaaharaadyo iyo shirar badan oo aad ku samayseen yurub sida belgiumka iyo faransiiska idinkoo xisbiyada u badan xisbiyada mucaaradka inta badanna waxaad soo saartaan baaq ama shir jaraa'id baad qabataan hadda xaaladda taagan maxaa idiin qorshaysan inaad kaga hadashaan hadda maanta maxaa idiin qorshaysan maanta waan ka hadli doonaa berina waan ka hadli doonaa war halganku ilaa iyaku wax ballan bay qaateen xukuumadda ismaaciil isaga iyo xukuumaddiisa ballan bay qaateen ballan bay sameeyeen idhaahaan tii shanaad waa inuu u noqdo inuu kusoo maxaan ku dhahaa markii shanaad annakuna kusoo noqdo ha annakuna ballan baan isla qaadannay xanuunkan COVID-19 baa nacadibaye sida kale mudaaharado maxaan ku dhahaa fadhigan kuu sheegaye ee burje baris lagu sameeyey waa inaan london iyo belgium iyo meelo wala kastan keeni doonaa adduunkan oo siduu noo maqlo majliska yurubka aan ka sheekeyn doonaa xaaladda jabuuti maanta dad badan baa jira jabuuti dhexdeeda mudaaharado way fiican tahay waa inaan la mudaaharaday laakiin shicibka mudaaharad sameynaya waad iska aragtay dad masaakiin oo lagu laayay 2015 mawluud iska samaysanayo duco sameynaya bay laayeen 80 oo qof buldhoco xasuuqii buldhoco waad iska garanaysaa xasuuqii gadabursi 4-tana tii fruit daraaddeed bay u laayeen dad iska hurdo subax 6-dii subaxnimo waxaa wala dhan waxaa nagu wacan waa ismaaciil cumar geeli ma wuxuu odhanayay ciisow kaalea 4-tii waddankay naga qaadanaysaa iminka 4-ey waa kaa ciisuhu ani inay bay diidayaan buu leeyahay heesta waan ka daalleynade faysalo heestan imise 4-tan sannadood bay nagu wadaan waayahay gabagabadii barnaamijkeena aan ku jirnaa mudane maxamed xabiib boko waa maxay fariinta iyo baaqa aad u direyso shacabka reer jabuuti ee ku daawanaya ama ku daawan doona merci waad mahadsan tahay faysal shacabka waxaan ka leeyahay horta shacab keligee shacabka waan la hadlayaa laakiin khusuusan waxaan inaan la hadlan doonayaa
fanaaniinta fanaaniinta aan ka leeyahay sharaftiinii iyo maxaan ku dhahaa diiniteega sharaftiina inay baabi'in xaqiina u dagaalama hees ku ugu sheega shacab weynahana waxa leeyahay war maanta waddankiina waxaa maamula dad waddannada kale ka yimiday Cote d'Ivoire ha tahay kii kale ha nahod ninku imik anigu waddankan aan imiday Belgika shaqaya caadiyan iska leeyahay ninku wuu shaqaysan karayaa ninkan Cote d'Ivoireka la sheegayo laakiin wixii oo dhan bijeega oo dhan oo gacanta looga dhigayo waxay ka dhigan tahay Jabuuti reer Jabuuti damir inay lahayn leedahay inay dhalinyar leedahay waxaan leeyahay mudaaharada way fiican tahay waa ina la xaqa la diido laakiin furuudna waynala joogtahay oo waan dagaalami doonaa baa leenahay furuud war lacag iyo waxaa mahayn kelmad fiican ina loo yidhaahdo wayan furuud wa Airo TV hadduu maanta mid nin mucaaridoo dulmi diidaya hadduu keeno waa ina la taageero weyaan Airo TV waa ina la taageero cid wala kastay waxba nooma tarayso ka kale wuxuu yidhi kii kale wuxuu yidhi naagta waxay tiri may looma jeedo cay caydu meel nama marinayso waxa haddaan ismideyno aan shicibka ha tahay diasporaga hadahay tahay sidaaban midnimadan oo gaalka uga tuurnay erinay waddanka midnimadan diktatuurna sidaan ugu ka tuuri doonaa intaabaan leeyahay anigu aad baad umahadsan tahay mudane inta ayaan barnaamijkeenii ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Jabuuti maanta ee uu noogu ahaa marti Maxamed Xabiib Boka oo ah gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga mucaaradka ee FBC fadhigiisana uu yahay Belgium mudane aad baan ku salaamaynaa waad mahadsan tahay merci adigana waan ku salaamay waad mahadsan tahay Faisal sidoo kale waa hagaag waa hagaag daawadayaal inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeenii koobnaa oo u magac darnay Jabuuti maanta martina uu noogu ahaa Maxamed Xabiib Boka oo ah gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga FBC magaalada Belgiumna uu fadhigiisu yahay intaan barnaamijka mid lamid ah ku kulmeyno waxaan idinkaga tegaynaa fiya maalinlaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.